بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحيد الله ودى سعودي إن قدد دحادين تو أي مدكو هولانايد إن أي أحزاب تقرنكا ومعارض كي حزب الحاكم ككل مية لابد باي الله كل مان أي وديان خلافات كاللغة البامي إني كتيران حسبي هذا قرنك أن مركة وقوها الرئيسة حسبي ككل مية وحو الديارو أخا إلا أنت حكومة دائمك حلك هايسة أي حلك اللي وريكتي إلا الدياريو لفليو arrimaha doorashooyinka labada gole ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku ekaa in doorashadoodu qabsato bisha March ee sanadkan hadda dhamaanaya 2019. Waxaan la bilaabay wada hadal bilowgii bishii March 2018 iyadoo kulankii ugu horeeyay iyo kulamo kale oo dooraba uu marti geliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Nusabix. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey in doorashadu sideedii ku socoto, in xisbiyada qaranku ay ka shaqeeyaan kana wada shaqeeyaan abaabulka iyo diyaar garowga doorashada, islam arahantaana ay la shaqeynayaan komishanka qaranka. Komishankii hore waqtigiisu dhammaaday. Waxaa maxaanku dhahday xisbiyadu ay ku heshiiyeen in guddi 15 ka kooban oo 3 xisbiyo min 5 qof ah ay komishanka doorashada la shaqeeyaan, iyaguna arrimaha doorashada ka shaqeeyaan. Arrinka islamishii Barj dabayaaqadeedii waxaa xisbiga wadani uu soo saaray qaraar oranaya in komishanka doorashooyinka in xilka laga qaado, taasina ay tahay arrin sharciyadeeda axsaabta qarankuna aanay lahayn, madaxweynuhuna aanu lahayn. Muddadaas hadday socotay muddo 18 bilooda, waxaa diidanaa komishankii doorashooyinka ee xilligiisu uu dhammaaday in ay xisbiyada mucaaradkii ay la shaqeeyaan. Taasi waxay si buuxda isu hor taagtay inay qabsoomi kari weydo doorashadii 2018 iyo 2019. Doorashadii waxay ku ekayd inay qabsoonto bisha November 2019. Taasi waxay keentay markii komishankana doorashadeen xilligeedii uu ku ekaa 29-ka bishii November ee aynu soo dhaafnay, inay lagama maarmaan noqotay oo xal kale la heli waayey in muddo kordhini ay ku timaado golihii lagu dooranayay iyo doorashada xilligii la qabanayay. Taasaa horta markii ugu horeysa keentay inay guurtidu muddo kordhinta samayso. Waana golaha qura ee distooriga ah ee distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu siinayo inay muddo kordhin samayso hay-adaha qaranka ee la doorto inay muddada u kordhiyaan. Sanadadii hore soo dhaafnayna iyo dowladihii hore kala dambeeyeyna xilliyo badan bayna soo dhaaftay. Ugu dambeyntii guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxay soo saareen qaraar bay soo saareen, qaraarka ay soo saareen 5 qodob buu ka kooban yahay. 5 qodob, 2 qodob waxay quseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xisbiga kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageerayaa.
waxa kale oo taageeraya tilmaanta ay raaciyeen ee oranaysa waxa loo maraya ama waxa loo raacaya dariiqa sharciyada dalka waayo commission ka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo commission kii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waa xaweeye labaduba waxay ku xidnaanayaan in loo raaco maxaan ku dhahday sharciyada dalka annaguna taasaanu ayaanu taageersanahay qodobka odhanaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyadooda iyo hadalladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo ummadda reer somaliland waxaan u sheegayaa aniga ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye in xisbiga kulmiye mar walba uu taageersan yahay mar walba uu ku dadaalayo mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xisbiga ee heerarka kala duwan ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed kala qaybin umadeed xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda maxaanku dhahdaa ee mar walba lala kulmo xisbiga kulmiye aad iyo aad buu qodobkaa u taageerayaa wuxuu ballan qaadayaa cid walba u ballan qaadayaa ummadda u ballan qaadayaa bulshada caalamka u ballan qaadayaa in xisbiga kulmiye uu diyaar u yahay inaan haba yaraatee wax hadala oo xanaf leh oo kala qaybinta ummadda maxaanku dhahdaayey dhaawaca waxyeelaya inaanu odhanin isla mar ahaantaana nabadgelyada qaranka inaanu maxaanku dhahdaayey aanu dhaawicin xisbiga kulmiye ilaa waqtigii aan kasoo sheekeeyey ee la bilaabay bishii maarj 2018 wuxuu mar walba diyaar u ahaa komishinka qaranka ee jooga inuu la shaqeeyo wuxuu diyaar u ahaa inuu doorashada ka qayb galo hadda maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorashada qaranku inay dhacdo inuu soo dhaweynayo xisbiyada mucaaradka inay arrinta doorashada kana wada hadlaan kana wada shaqeeyaan sidii doorashadu ay u qabsoomayso xisbiga kulmiye diyaar buu uu arrinkaada u yahay qodobka odhanaya arrinta guurtida iyo muddadeeda waa anigii sheegay golaha guurtidu qodob dastuuriya baa u ogolaanaya in xilliyada ay suurogeli weydo in doorashadii xilligii loogu talay ay qabsoonto golayaashii doorashada loo qabanayeyna xilligooda uu dhammaado inay iyagu yihiin cidda qura ee qodobka dastuurku mas-uuliyadda u siiyey inay go-aamo ka gaadhaan marka ugu horeysa waxaan taageeraynaa annako oo aanu aaminsannahay ila ummaddu dastuur bay leedahay dastuur baynu qorannay dastuurkaynu ku kala soconnaa qaran kasta oo adduunyada ka jira wuxuu ku socdaa waa dastuur iyo qawaaniin ka dheeganta haddii aan dastuur ku jirin qawaaniinta ka dheegmaysaana aanay jirin cid waliba aanay u hoggaansamayn qarankaasi qaran jira noqon mayso dhaawacyo hore oo qarankii soomaaliya la odhan jiray ku dhacayna waxay noqotay in dastuurkiisiina la raaci waayo qawaaniintiisa kalena la raaci waayo dhaawacyadii wixii la ogaabaa ka dhacay annaga waxaanu aaminsannahay oo ixtiraamaynaa mar kasta iyo xilli kasta iyo munaasibad kasta in loo hoggaansamaado oo aanu annagu u hoggaansanaano dastuurka qaranka iyo qawaaniinta kale ka dhiganta cid walbana waxaanu leenahay xisbiyada qaranka kulmiyada xisbi dad iska leeyahay oo aan sharci ku dhisnayn oo aan qaranka meelna ka soo gelinta maaha axsaabta qaranku waxay xisbi qaran ku yihiin waa dastuurka qaranka somalilan doorashada iyo tartamaduna waxay ugu qabsoomaan
حيرك الدستور ككلي من أو محنك ولا هذا يلوش قاينا يا تانا وحنو لنا وحنو عرقنا هنا يتحي محنك ولا هذا قدر الدستورية كله حق أول خانة وين كاتشي دي أريمها دور الشدة أحزاب تقارن كوحان لنا هاي حزب الديار بوي هاي إنه محنك ولا هذا أي وضع شقيان وحن عدوا البحث والسنة xiliyadii hore wada hadalladaydii muddo laba sanadood ee soo socdayna ee waxa ay ku bilaabantay goobashii madaxweynuhu fidiyay haddana munaasabadii maalintii dhawayto heerka qaranka ahayd ee lagu dahfurayay free zone yani mid ka dib barbara madaxweynuhu wuxuu halka ka sheegay inuu fidiyay kulan iyo martiqaad labada xisbi qaran labada xisbi qaran kulanka way diideen waxaan umada u sheegaynaa martiqaadka madaxweynuhu fidiyay sidiisii buu yaala xisbiga kulmiyeena wuxuu diyaar u yahay in arrimaha ka wada hadlaan ee qabanqaabada doorashadu haddii jeer waxay ku xidhan tahay iyo muddadeedu saddexda xisbi qaran shaqada ay ka wada shaqeeyaan arrinta iyo sida ay ula shaqeeyaan komishanka qaranka iyadoo mar walba la raacayo jadwalka ay komishanku u dhigaan hanaanka iyo marxaladaha kala duwan ee ay marayso maxaanku dhahday doorashada kaana diyaar baanu nahay hadday soo gaabanaysana diyaar baanu nahay hadday sideedii ku socontana maxaanku dhahday diyaar baanu.